waayo waa mujtamaca ugu faraha badan somaliland marka la eegayo dadka ugu faraha badan weeye ee ugu yacni waxa weeye marka la eegayo daciidanku baa ka badan macalimiinta marka la eego inaan xeer u hagaajino xuquuqdooda ilaalinayo ay nin baahani waxma bari kara cid isagiiba baahan caruurtaada de mustaqbalkooda kama shaqayn karayo guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee somaliland ayaa kulan la qaadatay ururka midowga macalimiinta ee somaliland kulankaas oo ka dhacay xarunta baarlamaanka ee somaliland kulankan ayay ujeedadiisu ahayd mid midooda macalimiinta somaliland ay kaga cabanayeen wasaaradda waxbarashada ee somaliland waxaana ay ku faahfaahiyeen waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan oo ay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada somaliland ay la wadaageen urur kasta marka la sameynayo do objective uu leeyahay ujeedada laga leeyahay baahi baa had iyo jeer keenta marka baahida ururka keentay in marka urur loo sameeyo waayo waa mujtamaca ugu faraha badan somaliland marka la eegayo dadka ugu faraha badan weeye ee ugu yacni waxa weeye marka la eegayo daciidanku baa ka badan macalimiinta marka la eego runtii marka inta awooddoodii la mideeyo oo dhaqaaluhu dhaqaalo markaa loo sameeyo oo kii xanuunsanaya la ogaado oo ka dhibaataysan la ogaado oo ka xuquuqdiisa markaa ay ka maqan tahay xuquuqdiisa loo raadiyo codkii macalinka in la raadiyo runtii waxaana leeyahay waana tiirarka waaweyn ee qaranku leeyahay kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan axmed khaliif oo ka mid a guddida arrimaha bulshada ee somaliland iyo guddoomiyaha guddida midowga macalimiinta somaliland waxa ayna ka wada hadleen waxyaabaha ay ka wada hadleen muddadii uu kulankoodaasi socday sahbi wasalam waxaan joognaa xafiiskii guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada guddidu maanta waxa ay la kulantay ururka macalimiinta somaliland dabeetna markaasi aan xog uga weydiino arrimaha macalimiinta iyo duruufahooda iyo xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ay ku nool yihiin macalimiintu marka wixii xoga iyo wixii su-aalaan isweydiinay waxaad kaa daawan doontaan insha allahu miilya runtiina macalinku waxa weeye waa baraha waa tarbiyadeeyaha waa ababayaha ubadka runtii macalimiintu waxay ku nool yihiin duruufo adag oo aan wanaagsanayn mushaar fiicanna ma qaataan xaqiiqiina waxyaabaha aan aaminsanaya waxaa kow kaa in qarankeenu maanta laftigiisu isaga laftigiisu dee aanu qaran dhaqaalo fara badan leh aanu ahayn oo waan aaminsanaya wasaaradda waxbarashada iyo qarankuba haddii maanta dhaqaalo fiican loo hayn lahaa cidda ugu badan ee wax la tari lahaa inay macalimiinta yihiin laakiin dee waxa weeye awooddeenniiba awooddeennii dhaqaalo ee qarannimo iyo dowladnimo ayaa intaasah oo waddan la ictiraafsan yahay ma nihin marka hadda waxaan sugu nimi halkan inaanu macalimiinta kala shaqayno sidii ay u heli lahaayeen xeer iyo sharci xuquuqdooda ilaalinaya oo waxa weeye muxuu ahaa ururka macalimiinta inay xeer yeeshaan xeerkaasina uu golaha yimaado waxaanu ka shaqaynaynaa markaa inaanu hadda isu keenno wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii arrimaha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalaha oo iyagu qaabilsan muxuu ahaa samaynta ururada iyo isdiiwaangelintooda iyo ururkan macalimiinta laftigoodu si aanu markaa aanu isugu keenno oo aan uga shaqayno saddexdayduba maadaama aanu qarankii nahay inaan markaa macalimiinta masaakiinta ee caruurteenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna waxbaraya inaan xeer u hagaajino xuquuqdooda ilaalinayo oo ay nin baahani waxma bari kara cid isagiiba baahan caruurtaada dee mustaqbalkooda kama shaqayn karayo marka waa inuu isaga xuquuqdiisa helaa marka macalin wanaagsan la helo ayaa arday wanaagsan la helayaa insha allahu tacaala waan soo dhoweynaynaa halkanna waa xafiiskii guddida arrimaha bulshada waxaan u shaqaynaa annagu ummadda wax kasta oo ummaddu ay ka cabanayso waxaan jecelnahay ciday khusayso si sharafi ku jirto akhlaaqadi ku jirto asluubi ku jirto waddadeedii marankeedii inaan u marno marka insha allahu tacaala ururkuna wax badan baanu la qaban doonaa wixii golaha iyaga idinkaga xidhma ee sharciyad ah insha allahu golaweynahana waan horgeyn doonaa hadduu alla idmo hadda kalfadhigii waa iska gabagabo kalfadhiga dambaan horgeyn doonaa marka intaasaanu idinla wadaagaynay marka hore ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala amniga iyo istiqraarka ina siiyey labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada oo runtii maanta aanu halkan aan ku kulannay xog iyo iswaraysina markaan kala qaadanay waxaa kaloon u mahadnaqayaa iyagana saxaafadda jamhuuriyadda somaliland oo runtii heeganka u ah in macluumaadyada iyo waxyaabaha la isweydaarsanaye positifka ee wixii la tabashooyinaba inay gudbiyaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii ururka macalimiinta jamhuuriyadda somaliland waa urur ay macalimiintu o dhan ay qaranku ku wada midoobeen gobollada oo dhan doonayana in macalimiinta danahoog u ka shaqeeyo isla markaana uu ka shaqeeyo
danaha qaranka ee macallimiintu sidaan ognahay waa awoodda ugu faraha badan qarankeena marka la eego cidda soo raacda ama macallimiinta ka badani waxa weyn waa ciidamada qaranka awoodda labaad weeye macallimiintu macallimiintu marka waxay u baahan yihiin codkooga oo midaysan oo waxtar leh oo waxba duminayn cod aan waxba duminayn oon dhibaato lahayn xuquuqdoodiina ilaashanaya xuquuqdii macallimiintana ilaalinaya qarankoogana garab taagan wasaaraddooda waxbarashadana la shaqaynaya oo qaybtooda ka qaadanaya ayaa runtii ururkan u taagan yahay marka waxaan kusoo gabagabaynayaa saxaafaddana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guddida arrimaha bulshada ee waxa weyaan hawsha marta aan ka wada sheekaysanayna arrimaha ururka ee noo yeedhayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa salaam maxamed faarax bile televishinka c b a hargeysa